الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا يبيش كن كحرا أما إن شاء الله كان يوتيوب كحرا وحن ندوبا أما أنت 10 كيلو بعد أو إنه كذا هذا اللي نيمر كاسي سيابها الله بارن كرام سيدا وفي يعني الله بارن كرا لو غدا اللي لو غدا إنجليش كسر وفي يعني الله ديان كرا كلي تولى معلومة كهر أما مدى كهر وحن نسوق لنا يوتيوب كعشر كهالي سيدا وقفي عن يلا بران كرا لغة دا إنجليش معلوم تانا وحن نكاها اللي تودبا الرماد بين نكاها اللي وقف كلاقا ربو سيو أوبرت اللغة دا إنجليش بل ما انتا وحن نادبا إيغنا معلوم تا كلي وحن نكاها لني الرماها لغو بران كرا لغة دا إنجليش ما انتا وحن نكاها وحيا بي لسميني فعل لدي لسميني فعل كوغو هرية لا إيمان سو سيادو بارتا موغو هذا شر لغة دا إنجليش هدين نكاها لنو ما انتا قيبتا لبعد ما انت ان شاء الله تعالى وحنو كهل دونا دغيسي كمركاسي iyo ku hadalka luqada ingiliishka waxa loo yaqaan listening and speaking maadaama inuu bixinay talooyin siyaabaha loo baran karo luqada ingiliishka hadaba waxa lay naga rabaa ficilada aan la iman lahayn ficilada aan la nimaadna maxaynu sameynaa si aan ugu hadalno luqada ingiliishka maanta marka saddex qodob baynu halka ka hadli doona oo marka talooyinki ku saabsanaa sida loo baran luqada ingiliishka oo noo sii socda arrinka ugu horreeya inuu isweydiinayna waxa weeyaan intayn leeg ayaad dhegaysataa ingiliish lagu hadlayo maalintii dhammaantii waxaan doonaa in luuqadda ingiliishka baranno inaan ku guulaysanana waan rabnaa haddaba intayn leeg ayaad dhegaysanaa maalintii ingiliish lagu hadlayo si aan u barano luuqadda ingiliishka ilain waxa weeyaan luuqaddaad baranaysay waxaa lagaa rabaa inaad wax badan dhegaysato si aad u fahamto markaa dhegeysi aad dhegahaaga ugula qabsadaan oo dabeedna aad u hadasho waayo hadalku wuxuu ku xidhan yahay kolba inta aad maqasho su-aashaasi inu isweydiinanaa marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maalintii aan waxaan dhegeystaa 1 saac wax ka yar dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan 1 saac iyo wax ka badan baan maalintii ingiliishka dhegeystaa dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maba dhegeystaba luuqadda ingiliishka oo lagu hadlay marka waxaynu leenahay dadka maalintii 1 saac wax ka yar dhegeysta ingiliishka waxay haystaan janis ay ku bartaan weli inkastoo ay ku raagaysa waqtigay ku baran lahayen luuqadda ingiliishka dad kale maalintii waxaan dhegeystaa ingiliishka 1 saac iyo wax ka badan dadkaasi waa dadka ugu janis badan ee baran kara luuqadda ingiliishka dad kale anigu ingiliish lagu hadlay maba dhegeystaba dadkaasi markaa waxba kama baran karaa ingiliishka waayo markayn caruur tahayn ilmo yarhayn xaafadda joognay waxa ugu badan in luuqadeena soomaaliya ku baranay waxay ahayd dhegeysi xaafadda waxa lagaga hadlaya dhegeysano dabeedna inaguna aynu dhahno waxa lagu hadlayo ma jiro qof isagoo ilmo yaroo naqana dabuug iyo qalin loo dhiibay oo af soomaaliga la baray laakiin qof walba xaafadooda ka joogan buu luuqadda af soomaaliya ku hadlay taasna waxaa keenay dhegeysiga iyo xaafadda uu ku dhex jiro oo idinka arkay dadka bilaa dhegaha in waxba maqal ma hadli karaan waayo waxa may maqalba saa daraaddeed ma hadli karaan marka dadkeena leh ingiliishkan barana ingiliishkii lagu hadlayna ma dhegeysanano ma baran karaan marka ingiliishka inaad ku hadasho waxay ku xidhan tahay mar walba intaad dhegeystay dhegeysiga ugu yahay kule waxaad dareemi karaa dadka qurbaha jooga ee meel ingiliish lagaga hadlaya jooga ingiliishka lagu hadlaya markaa way iska fahmaan wixii qoraalka iyo waxyaabaha kale mooyaane laakiin hadalka markaa way iska fahmaan oo dadkaas way naga jaanis badan yihiin marka waxaan leenahay qof waxaa dhegeysto ingiliish badan oo lagu hadlayo arrinka labaad in maanta ka hadlina waxa weeyaan waxaan isweydiinaynaa haddii aad bal ingiliish lagu hadlayo dhegeysataba kasoo qaad seed u fahamtaa badi ingiliishka lagu hadlayo seed u fahamtaa ingiliishka aad dhegeysato seed u fahamtaa marka kulay dhowr qaybood baynu u qaybsamanaa ilaa 4 qaybood dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anuu ingiliishka lagu hadlayo dhegeysto waxaan u fahmaa si fudud dhammaan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anuu ingiliishka lagu hadlayo ee heerkayga aan dhegeysanayo waan fahmaa si fudud dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anigu waxaan fahmaa un ujeedada loogadan dhigay fariintu maa fahmaa laakiin qeybaha qaar maana fahmin inay yidhahaan baa laga yaabaa dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan keliya in kamid aan fahmaa tiyo weliba aada igu adag tahay oo qaar baa dadka laga yaabaa inay yidhaahdaan anuu ingiliishka lagu hadlayo ama aan dhegeysto waxaa laga yaabaa inaan markaasi in yar ka fahmo intaasoo weliba igu adag dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan
ما فهمه وحلا جه الله يو لما ما حلا جه الله يبي ما فهمه مركل الله جه يبي وحقاير كلمة كلمة عن كرتمو يعني بدي وحلا جه الله يبي ما فهمه وده قارن إذا هم بلا جيابة وهي أدو مركا كوية تايميت كان كوية تايميت كان يعني كون ميت كيا تعذبه وها السويدين ويان مركا وحوقف يعني كل يتوله قف كود وح لوقة دي وبرنا إياه وكل حجرا إنه إنها قار فهم إن ما لها قار فهم وين ولا ما لها قار إنه فهمه هذا وح لقى الربا إن هذا الشيء سكوت إذا إنت فهمته وتشيد ده لوقة دي اللي فرين تنو حلقة حلقة يوم إنت فهمته هي تا كلمة كلمة هذا إنه فهمين أو كلمة كلمة إنه فهمته واجب معها لكن وإن إنت فهمتون مهمة ده لوقة دي اللي هي وحاد دي سلسة لكن وين هيركا أنا حاضر هيركا وح أوين وحاضر أنا قصد هذا إنه ما أنت خلنا وحويين إن بالهداد إنجليش دقيقة ستمر كاسود دقيقة جيبها شو أو مركا كبا سوق هذا ده فهم فهم يسمى مركا وحوجا كفهم السوق إن كويه بهذا ده وحياة بهي دقيقة سنة سهل ده غير واحد سويدين يعني معلل واحد ليس إن بعض الصم يعمل دقيقة سبعان مركا عرضه حق سويدين يعني محان دقيقة ستة سيعني إنجليش كوب برت محان دقيقة ستة ما إذا عاد عن دعوة ما تي في أي فيلمان تان دعوة ما سي دي يعني شل هذا كمبيوتر كان كشوف تان دعوة محان دقيقة ستة أي سويدين يعني مركا واحد لين هاي إن كل يتولى كان سب بدن بشرة ووقت كان عصر جاء مركا عن هرو وشري كان بيرجع هرا وحلينا مركا سي إذا عاد هذا الدقيسة تو كل يتولى كان اسمها إذا عاد كم فائدة سنكرس وايو إذا عاد برنامج كي توس بس كلا صلاة وحلو وشو كني ما وحلو وسو إل نيما تي في ونص صو كله تي في جف اللي ما أنت عم مفيد مركا قال نحكي فهمت على جيابا لكن هو توس صلاة ديان كويس تاجين وهذا كسو عشان كريم مركا واحد ربنا واحد كسو عيشن كرتو قد كفاية عيشن كرتو وحي كوا قد صدح يلا بايو انت هدون تبا كو عيشن كرتو يعني مركا واحد لان هاي استعمال على ده عصرقا سيادو هرو مرسا ان لوغة داد انجليش وان قفكو استعمال على ده عصرقا يتشرا سيدا يوتيوب كو قلد ده وحيابا وكدق ده عيشن كرو يعني واحد لغا يا مول كيسو كشبان كرو كمبيتر كيسو كشبان كرو واحد لغا يا وين ويدس اب ده دد كلاحا اللي كرو انجليش كو هدلي اما واحد لوغة صد دردري كرو marka waxyaabahaas kulli way ka caawinayaan laakiin waxyaabahaas waa inay ahaadaan wax heerkaaga ingiliishka oo markaasi aan ka sareyn haddii wararka daawato de adiga oo bilowa waxba kuma faa'iideynaysa badan marka wax leenahay in waxyaabahaas ay laga faa'iisto kombiyuutarka koorsooyin baa la heli karaa koorsooyin ingiliish ah la heli karaa koorsooyinkaas oo kala lagu soo shubto kombiyuutarka in ama de hadii wada sabciidad kula hadasho ingiliish kula saal heliso een hadii wax kale lagu soo dadari karo de laakiin waxa soo wax in la soo jeegareeyo haado oo haddii waxa doon diska dhageysato waxa laga yeyn xuquuq u tarin laakiin wax macallin ku soo maro kale oo de wax barasho lagu tara galay oo academic waxa laga yaabo waxyaabaha qaar ee diska dhageysto in wax barashada la xirino is sheekooyin kale ka sheekeynaan laakiin wax luqada la xirin language ayaa la rabaa een si markaasi ay wax kugu faa'iideeyo marka waxyaabaha dhageysanaysana waxaan rabnaa een inay heerkaaga haadaan markaad wax badan dhageysato de kulli tolasa ilmaha yar oo kale xaafada ku dhex jiray dhageysanay luqada af Soomaaliga ayuun baad adiguna aan u fahmi doontaa insha Allah taala ilmaha yarba markii luqada baranay xaafada wax laga hadlay ayuun buu markaasi dhageysanay marka hadalkana kulli tole iyo cid la hadlayna maalinta maynu ka hadli doona insha Allah kulli aan waxaan ku talinaa markaasi in waxyaabahaas la dhageysto aan hadii la hayda aan wali wax si gaar ah u soo jeedinaa koorso waxa jirta la yiraahdo English Today taasoo dhameystiran oo ka kooban marka beginner intermediate iyo advanced bilow ardayda bilowga kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa sare koorsada kulli aan wan hayaa laakiin waxa laga yaabaa in qof walba heli karin koorsadaas oo kale hadii la heli karo in kale English Today baa la yiraahdaa way fiicnaan leh laga faa'iisto dhexda arrimood ayaynu ku soo koobanaa إن شاء الله وحنا دوب دونا مالين تضمنا عشر لحية لعدة الله الله سي يوم مركاسي يعني سيابا الله الله سو لكن ما أنت وحنا كان نلسين دقيسي كان كان نمهم يبدأ غوبة ونحها دقيسي وحيابا لدقيسي ليو انت وقف ودقيسي تو مركاسي انت هين ليك بعد دقيسي تابع نو كان نمالين تي انجليش لغو حالي وحكالي نو كان نمالين تا سيدا دفع انت وحيابا بدي وحيابا دقيسي سيدا فهمتو waxa kale inuu ka hadlin waxyaabaha la dhageysanayo meedacad ba ama TV ba waxa la dhageysanayo inuu sheegney wax kombiyuutar ku shubta ama moolkaaga inaad dhageysato ayaynu ka hadlin markaasi marka insha Allah dhageysiga hal labad iyo dhageysi badan baan u baahanahay
si ay dhageen u tababartaan oo luqadda markaas si ula qabsano intaasan kusoo gabagabeynaa insha allah waxaan duubi doonaa maalinta dambe casharkaas cidda la hadlayo iyo waxyaabaha markaasi allah hadlasa insha allah maanta intaasan ku deynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ترى لنا وبس